السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دعوة يا شقي مع بدن كلنتي وانا سن كنا سن دعوة برنامج كاين كل ودا عن الشيكو ينك حساب بدن ابول ود كي كونفور هندي معك عصب فضلا دعوة دي اتي صاحب نو عصب دينا الكان سبسكرايب نو صار صاحب بدا جوكتا دنا وحيرا مقال كان نولا قرية سي اصحاب كلا دوني اقار وانا كما سنتي وانا قانو موجسين وحانكم بالله وانا فيلم كامر قانو قامي كي هاي لال سن جاد جادا يا دبعان ايوانا ده هستو دولة دي هندي وعليس سو صار يعني سيدو كان لمركي الاقارك من الجلاياش بولوود كان هاتن بنانك اسكانين سي دبعان فيلم كان اقار بستاغان هذا صاحب بدق ما بدنا حانكم بالله بأن مركي الله في أمريكا وحالوس إذا إن عيد ماذا هندي حش مدرب أموجي مركي الله دعوة في فيلم كلا لسن جا جدا جوز جوز كلا قصة بندقي أما صدق كلا مركي الله أيضا عن فيلم كلا دعوة يكو أدنى مركو ومثل أي عسكري صاحب بدق ما بدنا حال يقابك وعسكر نمد ومثل وحلا قاعدا كرماء قف حوجا لمن إيه أما دبعا مسكح دي سيسم بوحين بقول كي بقول عيد ممثل كرو أي دهين عيد ماذا هندي sidoo kale waxa ay awooday kartida ciidamada Hindiya ku ciyaaran ka maadaama laal sanjaad jaada oo matalay in dabca marxalada kala duwan la soo maray ilaa ugu dambeynta ciidamada uu galay Hindiya laakiin filimka sida caadi waxa la amar qan qof isku filan ma aha si kastaba ahaato ciidamada Hindiya haatan waxa la qaar kood ninkaan ciidamada Hindiya sharaf kaga dhacay waxa loo baahan yahay in la dacweeyo sidoo kale waxa la amar qan dabca wuxuu isku darsay masuuliyad ku aadan filimka inuu hoggaamiye ka yahay sidoo kale producer uu ka yahay fikradana uu soo gatay saa dartay markii ciidamada Hindiya wixii la wax la aqbali karma qof mentally xoogaa aanan ash ahayn mentally challenged oo xoogaa maskaxda looga jiro inuu ciidamada Hindiya dabcan ku biiro dagaalkii Kargil waa ka qayb qaato wax la aqbali karma hanay ka dhawaajiyay markii odaga meel kasta kasoo galayaan Hinduuga gaar ahaan markii la fiiriyay xisbiga BJP haddana wixii la amar qaan dacwadan ku soo ogeynaa oo sidaan dabcan looga maharay halkaas sheekada markii maraysa qaar ka mid ah jilayaasha Bollywood ka support u sameeyeen amar qaan waa uu ka mid yahay ruucdaaga caanka ee Sunil Shetty inkastoo uusan ka hadlin dacwada lagu haysto laakiin balwaan wuxuu leeyahay haddii la dhaho Bollywood ka la qaadaco wuxuu dhahay laal sanjaad jaada kaliya kuma ekaan doontee dhammaantan ayna saameyn doontaa saa darteed wuxuu dhahay fanka Hindiya burburka uu ku jiro dabcan uma dul qaadan karnay ha la hadlo Sunil wuxuu u baaqay dadka Hindiya in filimka laal sanjaad jaada laga wardoono oo tiyaatarka la aado hadduu xun yahay wuxuu dhahay la daawan haddii uu fiicayn ha la daawado laakiin wuxuu dhahay kabi ahaanba kasoo jeeda idea ku aadan in Bollywood kala wada jihaash taage ah boycott laal sanjaad jaada iyo boycott Bollywood Bollywood ko idhaha la qaadaco amar qaana filimkiisa la daawan saa darteed wuxuu leeyahay Sunil Shetty maanta hadii aan aamusno Britta wuxuu leeyahay fanka Hindi oo idil ayaa la burburin doonaa saa darteed wuxuu leeyahay fanka xumaan waa ka banaanka wuxuu leeyahay filimkii liitan asaga flop noqonaya filimkii fiican wuxuu leeyahay space ku gadmo halasi laakiin wuxuu leeyahay naceebka Hindi ka jiro oo arrimaha diimaha ma aanu ka dhawaajin in filimada lagu soo lifaaqo dhinaca kale ninkii Hartig Roshan asagana wuxuu daawaday filimka laal sanjaad jaada tiyaatarku aaday wuxuuna soo dhahay hadda baxa isla markiina soo daawalaal sanjaad jaada wuxuu waa mid ka mid ah filimada ugu fiican ee aan daawaday ebed wuxuu dhawaan aad iyo aad u amaana performance-ka Aamir Khan uu sameeyay Kareena Kapoor wuxuu dhahay kan waa film macaan sidoo kale wuxuu dhahay Aamir Khan mas-uuliyadda ku aadan dib u sameynta filimkii Forrest Gump ee Tom Hanks oo gaamiyka wuxuu dhahay boqolkii boqol uu cadaalad fale saa darteed Hartig Roshan wuxuu dhahay waxa banaanka socdiyaan dhagaha loo taagine bal filimka soo daawada kadibna qiimeeya marka odaga Hartig Roshan wuxuu garab istaagay Aamir Khan uu leeyahay filimka la aado hala soo daawado dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa aktarka lagu magacaabo Randeep Hooda oo ka mid ah jilayaasha Bollywood ka aan la bunbunay laakiin ugu jilinka wanaagsan asigana wuxuu waa mid ka mid ah filimada ugu wanaagsan aan tiyaatarka daawalaal sanjaad jaada wuxuu dhahay waa great adaptation of a classic movie filimkii wuxuu dhahay caanka ahaa Forrest Gump ayaa si qurux badan dib loogu celiyay ka dhawaajiyay Randeep Hooda fikirkaas waxaa la qabtay xitaa atirashada caanka ee Susmita Sen gabadha lagu magacaabo Rija Jaada iyo shakhsiyaad badan ayaa inta badan amaanay directorka lagu magacaabo Advia Jandan sidoo sheekada u dhigay ay performance ay sameeyeen Aamir Khan iyo Kareena Kapoor marka aniga waxaan isla waa it's late way soo daahin Bollywood ku xayaad xilli hore in Aamir Khan garab istaagaan filimka saaxiibada qiimo badan hadii uu xun yahay iyo dabcan hadii uu wanaagsan yahay waa inuu helaa space uu ku gudmi karo laakiin negativity-ga faraha badan ee laga faafiyay waa sax Aamir Khan filimkiisa dhibaato u geysatay si markii loo fiirin waxa la dhihi karaa dabcan Bollywood ne haatan hadlaan xitaa way fiican tahay oo ay qaarkood dabcan banaanka soo dhiga aragtidooda ku aadanay sida uu arkaan filimka laal sanjaad jaada laakiin arrinka jirto qof si toos ah kaga hadla ma jirto markii laga reebo balwaan ama Sunil Shetty oo xoogaa dhahay dabcan dhahay fanka ayaa lagu fogaanaa la dhihin boycott sidoo kale wuxuu dhahay filimka la tixgeliya hala daawado ahal iska daa wax baraha bulshada ka socdo idinkan aragtidiina ka dhiibta update-ka xaaladda ugu dambeysa Aamir Khan iyo filimka laal sanjaad jaada in kala wadaageynay bal markaana soo qaadana filimka maxaa u suura galay tiyaatarka maalinkii saddexaad sarowka ayuu sameeyay wuxuu soo xariyay 9 karoor sida ay shaaca ka qaaday shabakada Box Office indii waxay ka dhigantay qamistii wuxuu keenay 11 karoor ribar jimcadii wuxuu keenay 7 karoor sabtigii wuxuu keenay 9 karoor haatan filimkan wuxuu maraa 27 karoor ribar ilaa 28 karoor inta uu dhaxeeyay lacagta nadiifka maanta waxaad uu sii gadmi doonaa isniintan dabcan waxa jira fasaxa weyn ee qaranka Hindiya 15 Agoost maalinta xurriyadda Hindiya waxay u badantahay filimkan le weekend digis markuu dhameystay muddo dabcan shan maalmood in dabcan konton karoor uu ku dhawaan karo hadii
أحد إسنين سفي عن أقدمه لكن وحال لي فيلم كان سكستو أقدمه ويك إني وحي كدم بيا مسي سعون كرسد هذا كان مقاطع بل سو أرين ونكسن إن سبدي سرقة أو سمي إن عكلا السنجا جاد أمريكي أنفرنا مدة لو مع الموضة هلي كنا حكتيسة سو قد عالم كانوا حكسو حالي كل واس ديت كرر تاس أو يكاد جنت سو كان لجودا هندي نحكسو حالي عن شورت كار صدن كرر وكاني سادرت فيلم كان هاتن صدن سديت كرر إلا أفرتن كرر مرة مدة لو مع الموضة جنا عسي سجود wal war garas dibad ee dramaki isku daro in aka la akshay kumar film kis naqsha banna saroka xoga ma usan samayn maalin kis la wad xun noqdo falad saadarta film kan sidii laga filay ma usan noqon waxa la islaha saroka xoga no samayna bal sama isan dhicin jimcaadi ka hoos mana ganacsi ahaan qamisti wuxuu keenay 8 karar jimcaadi wuxuu keenay 6 dibic laatan shan karar ama 6 karar bar sabdigan wuxuu keenay 6 karar ayuu keenay film kan haatan wuxuu mara 20 karar ila koy ila watan karo lacagta nadiifka ah saadarta waxa lay gaabki halka uu soo yaran laha uu ku bato amir qaan filimkiisa oo todoba karo haatan laga sareeyaa laal sinjaad jaada ka sareeyaa sidoo kale tan filimka raksha bannaan ganacsiis markii aan fanno suuqada caalamka muddo laba maalmood xogta la heli karo wuxuu ku soo xareeyay shan karo waxay ka dhigantaa filimkan oo dabcan shan laba tan karo soo xareeyay gudaha hindi canshuurta ka hor iyo shan karo suuqada caalamka wuxuu mar ahaatan soddon karo wal wargaros muddo saddex maalmood saadarta marka labada filim saasay dabcan u kala duwan farqi ahaan intaasna kale ugu dambeyna aragtidiina ka dhiibta labadan film bal marka aan soo qaadanay filmka lagu magacaabo karta Gia 2 oo hoggaamiyay Kewilka lagu magacaabo Naqil Siddharth ayaa bilaabay shaqo la imaada maalinkiisa koowaad gudaha Hindiya filmkan intii laga filay in ka badan ay dabcan la imaada laakiin tiyaatarada ku yaraayeen sababta 200 tiyaatar kaliya tan lagu la saaray inkastoo hadda tiyaatarada Hindi idin la badanay maalinkiisa koowaad wuxuu soo xariyay 5 karoor bar qoliyo cadarada qiimaha wuxuu saami ahaan kale 3 karoor bar waa tan lagu oo kaliya ganacsigiisa guudna wal war garoos dibad idal wuxuu soo xareey karta Gia 2 8 karoor bar ayadoo qoliyo cadarada qiimaha 5 karoor saami ahaan kale waa filmku ugu bilaabay shaqanaagsan taariikhaan u sameeyay Naqil Siddharth mashruucan ogaada lacag waxa lagu iibsaday 13 karoor saadarta haatan waxa leh 5 karoor ay dabcan maalinkiisa kuwa soo celiye 8 karoor ka dhiman sidoo ku noqon lahaa hiid dhameystiran hubanti ahaan uu soo celin doonaa inaa kala nithan filmkiisa markii aan film lagu magacaabo Jarlan iyo Jokram oo dabcan maalinkiisa labaad gudagalay mashruucan waxa leh hoos u dhacan caadi ahaan ayuu sameeyay sababtoo karta Gia ayaa ka sameeyay bad haddana waxa leh filmka Majarla tiyaatarades inta badan waxa loo weecin doonaa film karta Gia 2 wixii ka dambeeya maanta axade nithin filmkiisa saaxiibada qiimaha badan maalinkiisa labaad markii aan firna sheerka laga helay 1 karoor bar maalinkiisa kuwaad waxa laga helay sheer gaaray 5 karoor ayaa laga helay saadarta dhawaanada lagu filmkan wuxuu ka soo xariyay 9 karoor bar qoliyo cadarada qiimaha saamiha wixii ka dhan 6 karoor ganacsigiisa guud wal war garoos dibad idal filmka lagu magacaabo Jarlan iyo Jokram wuxuu haatan maraya 18.8 karoor ama dabcan 11 karoor soo xariyay muddo 2 maalmood qoliyo cadarada qiimaha saamiha wixii ka dhan 7 karoor filimkan waxaa laga rabaa 22 karoor dibna u soo celiyo saadadta 15 karoor kaga dhiman sidoo hiidku noqon lahay culays xoogana saana filimka maadaama haatan karta Gia ka sameen badan waxay u badan tahay intii aad inta badan laga way in doono ugu dambeyntii saaxiibada qiimaha badan Sultan Mahesh Babu ayaa dabcan wuxuu jeestay dhammaan superstarada kala duwan ee Telugu kadib markii ay dhacday dhawaan xilli uu dabcan u dabaaldegay sanad guureys 47 ee dhacday superstarkan filimkiisii Bokiri ee sanadii 2006 soo baxay kaasoo all time blockbuster noqday intii aad lagu celiyo oo ay daawadayaasha dalbadeen in masraxa lagu celiyo sida dartay waxaa dhacday maalmo ka hor filimka Bokiri in dilweynaha Telugu dabcan la saaray wuxuu sameeyay waxaan laga filin sababtoo film sanadii 2006 soo baxay all time blockbuster noqday laakiin taageerasha meesha ay isku soo baxeen oo filimkan dabcan waxaa la saaray 307 tiyaatar ayaa la saaray waxaan dhacday si bambar oo binin waali inuu ku furmay oo 700 ilaa 800 ayuu ku furmay sida darteed Bokiri waxa uu soo rogay saaxiibada qiimaha badan inuu ka soo xaray 1 karoor ibar maalinkiisii koowaad dabcan kan 2 maalmood ka hor markii lagu celshay dilweynaha Telugu waxaan aqli gali karin waa aflaanta cusub xitaa qaarkood ay ku adagtay hal karoor bar inay soo xareeyaan saadarta waxa la marka Bokiri wax waali u sameeyay suuqada caalamka xitaa waa laga daawo 16 lagu keenay hindi inteeda kale 4 leg wadarta guud deewaan wuxuu soo xareeyay filmkan ku dhawaad 2 karoor ayuu keenay hal 2.7 karoor ilaa inta u dhaxaysa 2 karoor ayuu keenay waa film sanadii 2006 soo baxay ayaa dib lagu celiyay marka hada Sultanka iyo taageerashii waxay hujeesanayaan superstarada kale ee Telugu waxay leeyeen ma awoodeen filimadii classic ah blockbuster taariikhii noqdeen inaa tiyaatar ku soo celisiin oo lacag noocaan oo kale ay sameeyaan kaliya Sultanka sameyn karo ayaa taageerayaasha leeyihiin guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagnay sheekooyinka xisaab badan ee Bollywood ki koonfur hindi maxaa ka cusub intaasan ku soo celinayna fadlan daawad hadii aad tahay saaxiib nagu cusub danaalkan subscribe ino saar waanu ku mahadsantiin daawashadiina assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.